garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mare International Airport ee ku yaala Buuhoodle waxaa galabta ka soo degay wafdi ballaaran oo hogaaminayo Cabdi Fataax Maxamed Cali oo mar noqday la taliyihii arrimaha siyaasadda ee ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake. wafdigan waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Khaatimo Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo mas'uuliyiin kale. waxaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka Buuhoodle cuqaal waxgaranaynaa oo si sharaf leh oo qiimo leh inuu soo dhaweynaynaa madaxda inooga timi magaalada Xamar ee Muqdisho ee ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Sheekh Cabdi Fataax Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha community-ga ama bulshada sool sanaag iyo cayn ee Muqdisho xalana run ahaantii waa laba shakhsi oo aad iyo aad muhiim ah iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan la socdaba. waxaan halkan maanta ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii hore ee Khaatimo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo Cabdi Fataax Maxamed Cali oo ah la taliyihii hore ee ra'iisul wasaarihii dowladda TFG ahayd ayaa halkan maanta ku soo dhaweynaynaa garoonka Ismaaciil Mare International. aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan idinku soo dhaweynaynaa deegaankiinii iyo dadkiinii aad iyo aadna waa idin sugaynay oo waqti dheer baanu taagnay garoonka waa idin soo dhaweynaynaa mar rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iskale waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa waqtiga nooga timid Xamar waxaa loo soo baxay oo aad bidhaantayada aragtaan intii kalena magaalada idinku sugaysaa diyaar idinku tahay annana waadna aragtaan hamiyadda iyo hanka aanu inii qabno ayaa laydinku soo dibad baxay allah idin guuleeyo waxsannahay oo aan raalli uga nahay sida quruxda badan leh ee aad inoo soo dhaweyseen waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa waanan marnaba ilaawi karin muddadii dheereed ee halkan aad inagu sugayseen iyo sida quruxda badan leh aad inoo soo dhaweyseen labadaba waxaan rabnaa insha allahu tacaala oo aanu dambaal salaana idinka sidnaa guud ahaan shacabkii ehelkiina ahaa ee ku noolaa gobollada Banaadir iyo hareerahooda waxaan kaloo rabnaa insha allahu tacaala wafdigeegu u socdaa inaynu iswaraysanno guud ahaan xaaladaha ka jira gobolka wada tashi samayno hadduu alla idmo sidii aragti midaysan isu dhowloohi lahaa ka shaqayno. waxaan u soo noqonnay sidaan uu Cabdi Fataax idiin sheegay inaannu deegaanka u kurgalno xawaashiisa kiisa gaar ahaaneed iyo ka guuda uu reer SSC la wadaagaba xawaashaana hadday tahay dhinac maxay ahayd horumarineed hadday tahay dhinac amni hadday tahay dhinac iskaashi intaba haddii waynu guda geli doonaa waqtigeeda mid walba iyo waqtigeeda ku habboon waanu idinla joognaa diyaaradda la noqon mayno qof iyo koox iyo haddii midkeeda leeyahay guruub hadday dhalinyaro tahay hadday haween tahay way soo arki doonaa qolo walba gaarkoodaynu soo arki doonaa haddii alla ugu dambeyntii wafdigan ayaa waxay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada deegaanka Buuhoodle. waxaa intaa kadib wafdiga loo soo galbiyay magaalada Buuhoodle waxaana galbanayay gaadiid aad u fara badan iyo kuwa dagaalka waxaana wafdigan lagu wadaa inay maalmahan Buuhoodle kulamo kula qaataan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. وعلى عثمان سعود الشر ورسل فيش كعلم جسمان نيوز قرانك الديار إسماعيل مريت مشان أربعة كيلو بوفود